iimaanka muuminku hee muuminka iimaankiisu marna uu biirayaa marna uu naaqusmayaa. Goor buu biirayaa iimaanku? Khayr markaad ku jirtana iimaankaagu uu kobcayaa, gaflad iyo macaasi markaad ku dhacdana iimaankaagu uu naaqusmayaa. Masaajid markaad dhex fadhiisatee qur-aan akhrisatay iimaankaagu uu biiri, wacdi markaad dhegaysanaysay iimaankaagu uu biiri, jamacadada ilaahay dartii u socday iimaankooga soo jadiidinaya markaad raacday iimaankaagu uu biiri, macallimiinta qur-aanka dhigaysa markaad qur-aanka ka baranaysa iimaankaagu uu biirayaa, culimmada markaad cilmiga la fadhiisteed ka faa'iidaysanaysa iimaankaagu uu biirayaa, adi keliya halka haddaad fadhiisato oo dikri aad samayso oo aakhira ka fikirto iimaankaagu uu biiraya. Laakiin innaga waxaan dhaqaanaa iimaanku markuu biirayo ma dareenno, waxaan dareennaa marka lacagtu biirayso. Soomaaliga markay lacagtu u biirto, kabuhu bedeli oo dharku bedeli oo socodku bedeli oo moobeelku bedeli. Soomaalide moobeel intee leeg buu qaadan? Kuwa intaa leeg buu qaadan oo weyn. Adduunyadu markay u biirto, noloshan oo dhan baa qofku bedelayaa. Iimaanku markuu biirana qofku khayrka u biira, sida ninka lacagtu u biirtay uu kabaha u bedelay, uu saacadda u bedelay, uu moobeelka u bedelay, uu dharka u bedelay, uu aqalka u bedelay, uu magaalada u bedelay. Xataa hadduu qabri bayaxa u galay jigjigu wareeg, hadduu jigjiga galayna hadiis buu aqalka dhisan. Muuminka markuu iimaanku u biirana, isagana waxa u biiraya khayrka u biiraya. Salaadiisii baa biiraysa, qur-aan akhriskiisii baa biiraya, cilmigii barashadiisii baa biiraysa, diinta dadaalkaygii buu kordhinayaa, sadaqaduu kordhinayaa, qaraabaduu xidhiidhinayaa, samafalka waalidkii uu samafalayo ayuu kobcinayaa, u biiranaya qofkaas. Muuminku waa caynkaas. Marka ilaahay waxa uu nagu jeclaan waxa ugu horreeya waa maxay? Al-iimaan. iimaankii markuu ziyaada, salaadii baa isbedeli. faraa'idda ilaahay nagu farad yeela salaadaa ka mid a, soonkaa ka mid a, haddii maalqabeed ilaahay kaa dhiga sakadii baa ka mid oo dadka mustaxiqiinta aad siisa, haddii ilaahay dhaqaale ku siiyey xashka inaad gudato ayaa lagaa rabaa. Axkaamtaa qofku markuu la yimaado waxa uu noqonayaa weli awliyada ilaahay ka mid a. wamaa yazaalu cabdii ilaya yataqarabu ilaya binnawaafili, baa ilaahay yidhi, xataa uxibahu, addoonku kama taga baa ilaahay yidhi inuu la yimaado maaragtaanay nawaafil, nawaafil sunan, uu hadyigii nebi maxamed uu raaco, uu tallaabada uu qaadayaba nebi maxamed uu ku daydo, uu dharka xidhashada nebiga kaga daydo, uu dhaqanka reeraha ula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu dhaqanka jaarka uu kula dhaqmay nebiga uu kaga daydo, uu hadalka nebiga kaga daydo, uu jiifka nebiga kaga daydo, uu cutucunka nebiga kaga daydo, oo tarbiyadda awlaadda nebiga kaga daydo, oo noloshiisa oo dhan tallaabo kastuu qaaday uu nebi maxamed ku daydo sallallahu alayhi wasallam. Sunnada markuu la yimaado buu ilaahay leeyahay, aniguna ka tegi maayo addoonka inaan jeclaado baa ilaahay, haddaan addoonka jeclaado baa ilaahay yidhi, waxaan u noqonayaa markaa maqalku wax ku maqlaayo, aragu wax ku arkaaye, lugtu ku soconaaye, gacantu wax ku qabanaaye, gacantu wax ku qabanaye, gacantaada siduu ilaahay u noqonayaa, gacantaada xaaraan ku qaban maysid bal, ilaahay baa ka dhowray xaaraanteenaad dhowrtay. Dhagt maqalkii buu ku noqonayaa, maqalku siduu u noqonayaa, maqalkaagaasi wax ilaahay raalli geliya maayna wax kale inaad maqasho ilaahay baa kaa ilaalinaya. Araggii buu kuu noqonayaa baa ilaahay yidhi, araggaan u noqonayaa, aragga siduu ilaahay kugu noqonayaa, wax ilaahay raalli geliya mooyaane in araggaa indhahaaga wax kugu qaban maysid, ilaahay baa ku ilaashanaya. Socodkii buu ilaahay kuu noqonayaa, lugtaadi aad ku soconaysa sabab sidee, meel xun ba lugtaada u adeegsan maysid, bushaaro. Haddii safar loo geli jiray barashada qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada qur-aanka kariimka iyo shareecada islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid a barashada qur-aanka kariimka ah iyo higaada culumta shareecada islaamka, tarbiyada awlaada iyo luqadda carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa. Hadlan hore ogaan wixi faahfaahina kala xidhiid nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaaniga dugsiga online ee barashada qur-aanka kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.